بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومركلة إيا برنامج كين يحوغوغال قد بدا برنامج كين يحوغوغال عنو يدنكو هايننا وحا كاميدا إسبدل لذا كود عادة بيعادها عرور تاحلقة أي كوريان وحاكلو برنامج كين يحوغالاتكو مغردون تان معنها إيا فائدة دا إلا دحاي غراني مضو كبه قبدا برنامج كين يحوغال لوحا نو يدنكو سو قدبي دونا هيستا نبتا ميان كسارا إيا عددكا كين سحاجة آدن إيا سعيد مرحيدر وهجاك هدين سوق هذا نقض بكوجه الرياح إبرامج كأنه حوجال سدا أنه كور قبنا عرور تحلق أي كوريا وحا كدعه إسبدل دين عاد طبيعة عدة آه أو لسه درس عرورتها هذا بع طبيعة عدها سيم حيهين سدا أي أيس عرورته كدعه وكان إسماعيل لوريبان أو أهم معلم وحكي لجدك سجسرة الشيخ أو إنه فاهين يا مرتاسي. بسم الله الرحمن الرحيم. ما أنت موضوع إنه حكلام ميا isbeddelka dabeecadda caruurta ku dhacda marka ay korayaan cilmi baarisyo lagu sameeyay dhulka Soomaalidu ay degto ayaa waxay muujinayaan in waalidiinta Soomaalida badankoodu aanay la socon ama ku baraarugsanayn isbeddelka caruurtooda ku dhacaya taasi oo marka dambe dhaawac weyn ku keenta xiriirka waalidka iyo ubadkooda hadaba afar heer ayay martaaba la yiraahdaa nolosha bani aadamka marka ay korayaan marka koowaad waxa la yiraahdaa marka fikriis lagu sheego prenatal stage waa marka ilmuhu uurka hooyadii ku jiro ee halka horumar badan iyo isbeddel badan buu ku sameeyaa inta caloosha 9 bilood uu ku jiro si gaar ah arrintaasi waa loo daraaseeyaa waxa lagu daraa marka 9 bilood ee uurka hooyadii ku jiro labada sanadood ee ilmuhu uu hooyadii ku qaato ee u baahida ugu badan ee nolosha uu qabay hooyadii ku xiran tahay ee uu ku waqti qaato hooyadii heerka labaad waxa la yiraahdaa marka af ingiriisi lagu sheego early childhood stage oo marka ilmuhu uu ka soo bilaabmo 2 jirka ilaa 6 jirka heerkaasi oo ah marka caruurta ugu horeysa isbeddelkoodu uu bilaabmo ta saddexaad waxa la yiraahdaa middle age childhood waa da'dhaxaadka waa marka ilmuhu ay da'diisu u dhaxaynayso 6 jir ilaa 12 jir ta afraad ee ugu dambeysa waxay noqonaysaa ee caruurta horumarkoodu uu soo maro marka da'doodu ay u dhaxayso 12 jir ilaa iyo 18 jir iyo wixii ka sarreeya hadaba haddii aan ku soo noqono ilmuhu marka 2 jir ilaa 6 jir uu gaaray ama uu ka soo dhaqaaqayo waxa la yiraahdaa waa xilliga iskuulka ka horeysa ee la geeyo dugsi ka horeeya kan caadiga oo la yiraahdo xanaano marka dadka xanaanada ka shaqeeya afka ingiriisiga waxa lagu yiraahdaa reflective practitioner macnuhu maaha in ilmaha waqtiga laga khasaarinayo oo meesha lagu haynayo ujeedadu intaa way ka mugantahay waana ka ballaaran tahay marka waxa la yiraahdaa dadka xanaanada ka shaqeynaya waa dad takhasus gaar ah leh
oo si gaara loo tababaro oo ugu yaraan 9 meelood laga dhiso. 9 meelood ee qofka xanaanada ka shaqeynaya laga dhiso. Waxa marka koowaad koowaad in qofka xanaanada ka shaqeynaya uu yaqaano sida jir ahaan ilmaha loo dhiso. Maanaha waxa laga wadaa ciyaarsiinta ilmaha iyo xubnihiisu inay ilmaha si isku mid u koraan. Oo caafimaadkiina uu la socdo caafimaadkiisana laga shaqeeyo. Waayo ilmuhu halkaas ay xanuunayso kuma odhanayo. Laakiin calaamado gaar ah oo lagu tababaro lagu gartaa jira. Taasi waa tafowaad. Waa in marka qofku taa yaqaano, haddii aanu aqoonta xanaano sida macallin uga noqdaa, way adkaanaysaa. Ta labaad waxaa la yidhaahdaa waa in ilmaha maskax ahaan dadka xanaanada ka shaqeeya ay kori karaan. Waa xilliga horumarka koowaad uu ku bilaabmayo maskaxda ubadka ee indhihiisa iyo dhegihiisu ay aadka u shaqeynayaan. Waa xilliga uu ururiyo dhawaaqyada faraha badan uu dhageysanayo. Waa xilliga uu indhaha waxa uu arko ay ku sawirmayaan maskaxda. Marka waa in ilmaha maskax ahaan loo koriyo. Ta saddexaad waxaa la yidhaahdaa waa in qofka xanaanada ka shaqeynaya ama macallinka ka shaqeynaya rag iyo dumar uu doonaba ha noqdee, waa inuu ilmaha bulsho ahaan u dhisaa oo bulshadii waxa laga wadaa qofkan mustaqbalka waxa laga doonayaa xubin waxtar leh inuu bulshada u noqdo. Marka in waxa la waxa xunna sidii looga reebi lahaa falankeed la galo, wixii wanaagsanna lagu dhiirin gelin lahaa. Ta afraad ee qofka xanaanada ka shaqeeya looga baahan yahay inuu aqoon durugsan u yeesho waxay tahay in ilmaha ruuxiyadiisa la koriyo. Ruuxiyadda ilmaha la koriyo. Soomaalidu inta badan jidhku bay korisaa, laakiin in ruuxiyadda qofka la koriyo, jidhka iyo ruuxiyaddu isla korto ayaa wanaagsan. Haddii kale wuxuu noqonayaa qof horumarkiisu kala dhantaalan yahay. Ta shanaad waxaa la yidhaahdaa waa in qofka xanaanada ka shaqeynaya tababar fiican uu ka haystaa xagga dhaqanka. Ummadaasi sida u dhaqanto diinteeda waa in lagu tababaraa ilmaha si diintiisa iyo dhaqankiisa. Oo tarbiyadda Islaamiga halka ay ka soo hana qaadaysaa waa halka. Waa in markaa xoogga la saaraa caruurta sida diinta Islaamku ay nafartay in tababar wanaagsan halkaa lagu soo siiyo. Waa xilliga loo diyaarinayo inuu salaada bilaabi doono, qur-aanka uu baran doono, waxyaabo badan oo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu inoo jideeyey gudayashadeedu halkaasay ka soo bilaabmaysa. Ta lixaad waxaa la yidhaahdaa waa in ilmaha laga dhiso luqadda. Ilmuhu marna isagaa wax dhegaysto ururiya, marna waa la dhegaystaa. Marka caruurta markaad u sheekayso ay ku dhegaystaan, kadib waa inaad adigu wixii loo sheegay sidii u soo celin lahaayeen tababarkeedu waa inaad leedahay. Haddii kale ilmahaasi luqadiisu way kala dhimaanaysaa, wuxuu noqonayaa mid aan wuxuu u baahan yahay sheega karin, mid aan haddii su-aal la weydiiyo ka jawaabi karin, mid aamusan oo aan wax alla wax tala ah uu ku leeyahay meesha uu joogo. Inuu joogo inuu maqan yahay la kala garan maayo. Marka waa in luqa ahaan ilmaha loo dhiso. Ta toddobaad macallimiinta laga doonayo xanaanada ka shaqeysa waxay tahay in niyad ahaan ilmaha la dhiso oo ilmaha qalbigiisa la dhiso oo ilmuhu kugu soo dhiirran karood raxmad badan tustaa la doonayo. Laakiin adigu ulsi toona taad ilmihii dul taagnaato, ilmaha baqdin iyo warwarun baad ku dhinaysa, hadda waxba ku dhin maysa. Taana meelo badan oo usha laga isticmaalo caruurtii waxaa dhibkeedu ku soo baxay marka ay weynaadaan. Haddaba haddii aynu taa intaa ku dhaafno, innaga mawduuceennu wuxuu ka bilaabmayaa marka iskuulka ilmuhu soo gaaro. Iskuulka ilmaha waxaa lagu qoraa meelaha qaarkood 6 jir, meelaha qaarkoodna 7 jir. Innaga waxay ahaan jirtay in 7 jir iskuulka caadiga lagu qoro. Haddaba marka ilmuhu 7 jir soo gaaro, dabeecado isbedelo dhowr ayaa lagu arkaa oo waalidku la doonayo inuu ka warhayo. Lin mustaqbal kale ma hayno, caymiskeenina waa ilmaha. Waxaa aad u dhidaysay, aad u rafaadaysay, aad u urdaysaa waa ilmaha. Dee qofkii ku bedeli lahaa haddana diyaarsan markaad xanuunsato ama geeridu kugu timaado. Yacni waxa aad kororsatay wuxuu noqonayaa khasaaru noqonaya. Way adigoo shaqeynaya, haddaad shaqadiina xoogga saarto, caruurtii hurudana aad baxdo, caruurtii hurudana aad soo gasho, dee waxba maad kororsan markaa. Marka waa inaad waqtiga kala qaybisaa, aad waqtiga maamulkiisa kaana si gaar ah inuuga warrin doonaa aad aad iyo aad uga fikirto. Haddaba ilmuhu markuu 7 jir soo gaaro, 6 siyaalood buu isku bedelaabaa la yidhaahdaa. Meelaha qaarkood waa laga badiyaa,
قارب وكيرية لكن نقول بالله سيالات أيه المتلمام دونا ووالد كل دوني الكبرى ركسنا هذا يسبدل كعروتي سكون عايزة تكواد وحلي دهلا وأمرك علمه وكتا يضد بعدها تتكواوي أما ولا لها كواوي هالنقطة أما والدك هالنقطة أما قرابة قرقة جوكتها هالنقطة وحلق اسكو دين وحمتلو ويوحي واركي تشري يوحي ومقلي تشري بدوني نفعلو بدلو مركب على قبل هادو إنا يريها هاي إنو اسكو طايا إنو درك آبيه حدو إنو سيدة آبيه وخلا يو خلا إن سيدة آبيه وفعنا يو عنا حالك وميسك وحكو عنا ينو لفريستو مرايدي سينو كشادو مركب هادي آبوه لبسادو المها سعوقتات ما هنا عروتا سايكولوجيا دولا رقا تخصص كولي وحي لها حتى عروتا حالك سعوقتات كقادة إلا مركب ويناتو ولا صوتا هذا هنا يرتهينا حلقة يا بيني هو يد الكبير ده حرته شل مدي ده قالته ترى هذا قالته لك هو يد وحلقة يا بيني سلي ترى عمل كاوس خير سامك كمان بيأكله ده كاب كلك والله صوص من كروح حكم عن أفرانه كقيمة بدن المهم أي مكرين المستقبل كان أندوني نوين وحناطر أما بالشدة أتعدي ما تاني لقوته عيو ولا إذا هذا قف وحتر له أي قف يو حتر تعبا هذا إن تعياد إني هبه لقوته عيو لكن إفك هذا كره حكوا كل شقي ستان يروح على واحد مسمعه يكسو كرديسي ما تشيلو طلبات كنت مادا المها مدى بعدي سلوه أركو حوية المه هو حلق الشقة كستو أول قبر يو طمعو إن وحكا قبطو تسال هانا دي بيلا دامين يو حدوني يو بيلا عيسكا دامين دي هو يدو لابد ربا حقور فزي تلا بيها نايد خسانة وضو نغاته دي النبر بيكون نقون يسا المها سي هدو تنا مستقبل كيسا ونعا يا وحلق يا بهو يسيدو وجعل هاتيرين أنا وجعل أنا جعل كاسين نقصان بدن أي كنت معطوا إن هو يدي مقصين كنت جتاه نوتين أدل إذا هو إذا ما جوكتاه نكا آمس أي أو بدن تاه أم أبيه هول قباني لما تي فيها حاجة أجينا يو أما طاقة دي رجب تاه حاجة أجينا يو أما إيه عيسى سام صابير تك كورونا يدو به قاضي هذا أنتو درباحة وإذا هو أرضنا جت وحبا قبل ما يصير هنا خمسة تو وحبا مو كردي مصبار يرى الله تورا ملك اللعير إلما حاجة كريمة بدن الوالد كسر ضعف كرو أي اللوبة هي وأنا حلق إنه هو جوفر فرعوني هي سوق يتال كيس هو حيس ليه وحاو ويدا وحلقبو أباها وحلقبو لكن هذا قرر دبها طوار كيس مركا أدقو دبها وأركنة وإن طلقات كاجا موجسا تصدحات أي المهلو أركا وحليلا وسؤال بطا إنه سؤال فربضا أنا الحكة دي جوب سلاهم بكويتينية وقرنا يا سوقات كتمها ومحات كسوقات محات كتونت كورمات مركا هتا دبسطون way wax xilligu ilmuhu erayada faraha badan la urursado wax xilliga uu jawaabaha xisaaha u hayo wax xilliga uu cabqariga noqonayo marka qof ka fadli badan ma jiraa hadda aragtay in hadal yaqaan oo hadalka xubintiisa yaqaan oo laga dambeeyo dugan in hooyadii abihii dhageysan jireen laakiin qof la caburiyay oo la aan ayna dhageysan jirin tan nolosha macna ka sameyn maayo hadhow tana sidoo aragtidiisa u dhiibtay baadkaanaysa marka waa inuu waalidku arrintaasi u dhagan ugulaadaa waatana caruurta dhageysan jirin uu dhageystaa ta afraad waxay noqotaa ba layda waxa laga ilmuhu oo bilaabo kalsoonida waan ilmaha kalsoonidiisa koowaad halkay ka bilaabataa marka uu dugsiga jirka yahay marka ilmaha waa in kalsoonida lagu abuuro waa in haduu wax jabiyo aan la hadadin ama aan la garaacin waa in haduu koob jabiyo koobki waa la soo yibi karaa laakiin niyadda ilmaha dibsa loogu dhisaa way adkaanaysaa marka koob iyo ilmihii deynad koob ka doorato aad bay u dhibban tahay marka dad badan oo waalid ayaa gacafadaydkooda ugu geeya ilmihii marka wax jabiyo marka ina ilmaha lagu canaaninayo mustaqbalkeena aan ka fikirro oo waxaan xusuustaa inay yaro aad loo koriyo waalidka aad u jeclaa oo waqti badan aabihii hooyadii baa qaateen hase yeeshee xidhiidhkii uu qeyrkii la yeelan lahaa waxoogaa aad loo xakameeyey ayaa maalin bay booqasho ku tageen guri dadkii waa la soo dhaweeyey sharaab baa la qordhigay inay ka yaraaba sharaab la siiyey sharaabkii muu cabin yar kadib ayaa la yidhi war maxaa sharaabku cabi wuxuu yidhi sharaabka meeshaad dhigteene cabi maydaan oo dhan bas yoo odag yidhi adeer haddii sharaabka lagu hor dhigo waa la cabaa bas uu maxaad markaa adeer u cabo kos adeer waxa ka baqaya sharaabka meesha la dhiga hadaan cabo dhibaato iga soo gaadho dhigta laygu dilo halkaasi maxaa kaaga muuqanaya ilmahaasi wax kastoo taabtaba in lagu dhibaateeyo taasuu la koraya marka mushkilada ay ka soo gaadhisa marka waalidku tawaa inuu taxadir taxadir badan ka sameeya waana meesha kalsoonida koowaad ka bilaabato
tashanaad ee ilmaha lagu arkaa waxay noqotaa waa xilligu ilmuhu isku dayo inuu saaxiib samaysto, waayo wuxuu joogaa iskuul caruur fara badan ay joogto. Markaa saaxiibada uu samaysanaya haddii tababar fiican uu kusoo qaatay gurigana, dee saaxiibo wanaagsan buu isku dayaya inuu sameeyo, yuu kuu sheegaya hooyo aabo waxaas. Haddii markaa qofkaasi xun yahay waad ka joojinaysaan, haddii kalena dee waad ku dhiiri gelinaysaan uu sii wadayo. Talixaad ee ugu dambaysa waxay noqonaysaa waa xilliga ilmuhu uu kala ogaado qaladka iyo saxa. Dadkeennu inta badan caruurta ma dhegaysano, waqtiba uma hayno inagoo daalan oo rafaadsan baa guryaha la tagaa, laakiin waa waajib diiniya in caruurta la dhegaysto. Waayo ilmuhu waa xaasha cad, wax kastoo fool xun oo arkay buu kuu sheegaya. Marka waa in hadday hooyo tahay iyo haddaad aabo tahay waana tiraahdaa hooyo waxa lama idhaahdo, isaguna ereyadaa foosha xun leh uu ka saaraya ereyadii maskaxda ugu jira kuwa wanaagsan ayuu kaydsanaya. Waxaad arkaysaa inuu yaroo 8 jira oo siduu u hadlayo hadalka isugu beegayo iyo xubnihiisa siduu halka u garanaya aad yaabayso, iyo nin dhan oo 15 jira oo aan laba kelmadood odhan karin oo mararka qaarkood aad soconayso war ina ka yar imaanu meel bini aadan joogaba aanu joogi jirin. Marka waa xilliga ilmaha la saxo ee khaladka iyo saxa lagu kala jeeyo. Marka barnaamijyada waynu wadi doonaa ilaa ilmuhu uu gaadho dhowr iyo labaatan jir, waqtigiintaasi nagaga dhan yahay. Waa hagaag intaasi dhegeystayaal, aynu ku soo dhaafno qodobkaasi ku saabsanaa isbedelada ku dhaca dabeecadaha caruurta ee xilliga ay korayaan, waxaana inoo soo jeedinayay Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macalin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh oo halkan inooga soo jeediyo qodobo kala duwan oo barnaamijka xogaal ka qayb qaato. Geesta kale iyo barnaamijkeena xogaal waxaynu ku soo qaadanaynaa macnaha qaranimo iyo faa'iidada ay u leedahay bulshada, oo loo baahan yahay in bulshaduna mar walba ay ku baraarugsanaato faa'iidada ay leedahay qaranimadu. Haddaba ugu horreyn bal waxa aynu eegi doonaa macnaha guud ama macnaha ay leedahay qaranimo iyo sida loo baahan yahay in bulshadu ay u ogaato. Haddaba qodobkaasi waxa uu ahaa barnaamij ay diyaariyeen hablo ka tirsan idaacadda Radio Hargeysa, waana kuwan Yasmiin Muuse Xasan, Raxme Cabdulaahi Meegaag iyo Nuure Maxamed Nuur oo qodobkaasi mar hore inoo diyaariyey, isla markaasina mar kale aanu u baahanay in aan barnaamijkan dib ugu soo qaadano. barnaamijka waxaa marti noogu ah xaaji aadan axmed diiriye aadan baradho. waxa uu doorar kala duwan ka soo qaatay halgankii dib u xoreynta, nabadayntii, iyo ku dhawaaqidii jamhuuriyadda Soomaalilan. sidoo kale waxaa isaguna nagala qayb qaadanayaa cabdifataax ibraahim sheekh oo ah komishineer amaba xubin ka mid a 10 sannadood ee u dambeeyey komishanka, sidoo kalena ah aqoonyahan. aynu ku horeynay xaaji aadan axmed diiriye aadan baradho ayaa dhegeystayaal waxaan ugu horeyn weydiinay waa maxay qaranimo. qaranimo de horta waxa weeye qaran waa ummad isu timi oo meel ku wada nool oo ilaahay meel wada dhigo isku dana, oo dabeedna dantooda ka wada tashada wax wada samaystay, oo maxaan ku dhahay si ay u noolaan lahaayeen iyagu markaa ka tashaday oo nidaam samaysta weeye qaranimo oo wada ilaashanaya. qaranimada waa asaasan lagu aqaana. maxaa u dhexeeya qaranimada iyo dowladnimada? qaranimada iyo dowladnimadu waxa weeye waa laba iskaabaya. dowladdu waxa weeye qarankii nidaamkii hagayay, ciddii hagaysay weeye dowladnimadu. waa nidaamkii qarankii baa nidaam samaystay, nidaamkaas bay dabeedna u samaysanayaan xukuumaddii ciddii ku shaqayn lahayd. markaa xukuumad baa la samaysanayaa, xukuumaddaasi waa tii fulin lahayd wixii ummadda ku heshiisay. marka dowladnimadu waxa weeye qaranimadii bay ayay kaabaysaa oo ayday fulinaysaa, maxaan ku dhahayn wixii lagu heshiiyey bay fulinaysaa. dowladnimadii qaranimadu saas markaa wax kala maarmayo oo kala baxaya maaha, oo waxaan kala maarmayno iskaabaya weeye. maxaa lagu ilaalin karaa qaranimada? waxaa lagu ilaalin karaa waxa weeye in meel looga soo wada jeedo la ilaashaa, sida xoolaha loo ilaashado in loo ilaashado weeye qaranimadu. qaranimadu waxa weeye wax walba way ka weyntahay, wax walba way ka weyntahay. waxa weeye waxaan u baahannahay imika security wayn u baahannahay, police baa dee loo baahan yahay. haddaan ciidan jirin security ma jiro, nabadgeli jiri mayso. kow idinku wayna ka noqotaan idaacadda, tv-yada, qoladiinna wasaaradda warfaafinta wayna kow ka noqotaan, waa shaqadiinnii oo idinku shaqada rasmiga aba ka dhigataan wacyigelinta. qodobkaa xoojiya wacyigelinta xoojiya, warka waynu iska heli doonaaye, laakiin wacyigelinta iyo dhaqanka labadaa inoo xoojiya. wixii dadka waxgarad ahee imika sii noolina iyanaha isxil saaraan oo maxaan ku dhahay idinka laftiinna doonta iyanaha idisoo doontaan oo isxil saaraan oo ha ka qayb qaataan wacyigelinta. waan leedahay taasin soo jeedin laanu. waxaa kaloo iyana loo baahan yahay wacyigelinta ka qayb qaataan culimada qoladii abwaanada ahayd, iyagana wayn la hawlgeliyo oo boorka laga tumo. qaranimadan horta aynu ku dheeldheelayno maanta runtii waan mar ordilaa anugoo markaan isu eego waxa loo soo maray iyo sida maanta loo hadlayo waan mar ordilaa. waxaan ka mar ordilaacay waxa weeye dhibta la soo maray baan ogeeyay. waataan markii hore idin horreysiyan kuwii goobjoog baan ahaa mar walba, minbelowgii ilaa maanta goobjoog baan ahay. waxaa isugu kala qaban lahaa oo qof kasta oo sidoo kale goobjoog ahaan aan isu qabanay dhibtii loo soo maray qaranimadan iyo dheeldheelka ay nala tahay maanta.
ee waxaan ku hadlayno marka dhageysato warbaahinteen iyo dhibta la soo maray runtii waa arkay halka kale yihiin waxa weeye halkan dhib aan waxaan la tirin kareen baad la soo maray waxaan la tirin kareen ayaa loo soo maray qaranimadan ummadii dibad bar rugmaday wixii aynu dhaqaynay boqolaal sanadood way burbureen dadkii intii xabada ku dhimatay mooyaane inta darxumada u dhimatay markii la qaxay waayeelkii yaryarkii labadaba darxumada bay u madheen xumaanta iyo wax halkan aynu ku soo marayna waxa weeye adeer waxyaala aan la ilaawi karin baa ka dhacay dalka oo loo soo maray halkan dabadan dhexdood iyo dalqaba hal nin galood oo dirqi iyo si fool adag dabada ugu soo baxay halkii shalayta lagu dilay ma dareemi waaye durba miyaa ilowdeen kaasi dhegeystayaal wuxuu ahaa xaaji aadan axmed diiriye aadan baradho sidoo kalena waa kan komishoneer aqoon-yahan cabdifataax ibraahim sheekh oo isaguna ka mid ah martida barnaamijka waanu weydiinay ugu horreyn waa maxay qaranimo qaranimadu waxa weeyaan meel ay leeyihin waa dhul iyo dad leh hab dhaqan dhaqaale iyo qiyam ay ummaddaasi wada leedahay islamarkaana ay u ilaashato si mid ah ayaa la odhan karayaa qaranimadu runtii way tahay oo ku dhisan aragti bulsho oo wadaagta dhinacyada dhinacna u wada socota oo taasi ay noqonaysa inay isku hadaf ay ka yihiin waxa ay ilaashanayaan iyo wada lahaanshahoodaba ay leeyihiin marka qaranimadaasina waxay ka koobnaan kartaa uun inay dhahdo waa bulsho isku mida mararka qaarkoodna la yidhahdo waa bulsho kala duwan matalan waxaynu soo qaadan karaynaa inagu teen oo kale waa bulsho isku mida af bay ku hadashaa dhaqan bay ku hadashaa diin bay wada leedahay marka taasi waxay yidhahdaan waa gifen waa wax ilaahay uu ugu manaystay oo ka gaara halkay dhici kartaa haddaynu kiiniyo oo kala tagno inay noqoto qowmiyado kala duwan oo laakiin qaran iyagu maaragtay leh oo qowmiyadahaasi ay kala duwan yihiin laakiin ku midaysan qaran laakiin hawiyadooda ama identitygooda lagu garanaya ay tahay taa qaranimadooda oo ah inay yihiin dad reer kiiniyaana oo idga wada sita ayaa la odhan karayaa waa qaran ama habsooc gaara ay leeyihiin maxay ku kala duwan yihiin cabdifataax oo markaa dowladnimada iyo qaranimadu sidaanu sheegnay qaranimada waa inaga imaka sheegnay waxa ay tahay laakiin dowladnimadu waxay kaga duwan tahay iyadu horta waxaad mid la ysku qaldaa dowlad iyo xukuumad dowladdu waa saddexda dhadhaar qarankaasi uu leeyahay kuwaas oo ah kooxdadii ay hogaamiyaan kooxda dadka waxaynu ka jeednaa ama baarlamaan ha noqdaan ama guurtii ha noqdaan ama baarlamaanku isku wada qaad iyo xukuumadda iyo garsoorka oo iyagu mas-uuliyadoodu ay tahay inay ugu shaqeeyaan qaranka gaarsiiyaanna himiladii ay ku ilaalin lahaayeen qaranka taas ayay tahay markaa inay xukuumad ay kaga duwan tahay dowladnimadu marka loo eego qaranka qarankuna waa dhulkii waa dadkii waa diintii innaga marka teenag laga hadlayo iyo dhaqankii dowladnimada si taa loo hirgeliyana waxay keensanaysaa inuu la yeesho dastuur iyo hab iyo hanaan lagu dhaqo taas oo iyada laftigeedana ay kasii dhalan karaysa dowladnimadii si ay qarankii wixii waajibaadkii ay ahayd ay u fuliso waa hagaag haddaba qaranimadaasi cabdifataaxo maxaa lagu ilaalin karaa runtii waa su-aal aad u qiimo badan wax allaale iyo waxa dowlad iyo qaran ku waajiba ee ay waxyaalihii badnaayn soo taxnay ee xuquuqda muwaadinkoo la dhowro hadduu ilahay ku waran yahay qofka muwaadinkoo isagu xaqiisa dhowra cadaaladii la dhowro amnigii la dhowro dhaqaalihii la dhowro sinaantii la dhowro dhammaan waxyaalahaas oo dhan oo la wada dhowro ayaa ku waajiba dhinaca kalena qofka weliba muwaadinka marka laga hadlayo in badan bay xataa abwaanadeenu ay qadiyadaa ka hadlayn waxaan filay ragga ugu baaca dheer arrinka xajaadan afqalloocba ayaa ka mid ahaa oo wuxuu ka digiy in waxyaalaha dhiba qarannimada iyo dowladnimada oo isku laran ay tahay isnacaybka is-aaminid la-aanta qabyaaladda iyo is-addeecid la-aanta intaas oo dhamma waxyaalaha runtii dhibay ka mid tahay waa kiina lahaa indhaha isku aragtaan cadowga waar iskaga eega is-aamina dannigu waa waxaad ku ibtiloodeene is-aqbala qabiilnimada waad ku ambanaysaane is-addeeca warximadu waa aayatiin maleh oo wixii markii uu ka digayay qodobada ay dowladnimada oo markaa waxaan ogaan karaynaa isagoo 1900 iyo beri hore noolaa in xataa waqtigaa waxaa aadan afqalluuc garanaya dowladnimada iyo wixii lagu ilaalina dowladnimada iyo qaranimaduna ay isku sidkanaayeen mar kale waxa uu ka hadlayay wada jirka isaga oo ilaalinaya markuu qaranimada ka hadlayay ayaa waxa hadday iniba meel taagan tahay arax ma feenteene itifaaq la-aan laguma helo libiya iimaane abtirsiimo reer hebel iyo oday kufaan tuura taa waxay tilmaamaysaa markaa inuu ka hadlayay aafadan imaka taagan ee qabyaaladda laftigeedii ee dhibaysa qarannimadii guud ee ahayd iyadoo lama taabtaanka ayay runtii uu ka hadlayay markaa dhammaan waxyaalaha lama taabtaaba birmageydada ah ee ay leedahay qarannimo in la dhowro ayuunbay ku samaanaysaa in qarannimo la helo aad baad u mahadsan tahay haddii aynu ka hadalay wixii lagu ilaalinayay maxaa waxyeelayn kara markaasi qarannimada marka la eego waxa waxyeelayn karaa way kala duwan yihiin caalamka inba dhibaato ayaa haysataa dadka qaarkood way kala midab iyo dhaqan iyo af duwan yihiin iyo qoomiyado ishaysta weeya dadka qaarkood waxay isku haystaan dhaqaale iyo gobollo ay kala degan yihiin laakiin innaga teennu waxay kaga duwan tahay waxa lagu ilaalin karaa
iyadoo oo wixii aynu dejisanayna aynu ilaashano shacabiguna ilaashado ninka masuulkina uu ilaaliyo loona arko in ay tahay waxan qaranimada iyo dowladnimadu beed aynu wada leenahay oo qofka ay dhinaciisa ka dhacdaa ay dhibaatadu ay ku jabayso ku imanayso marka waa qadiyadu baahan wadar in si wadara loo ilaaliyo wada lahaanshahana lagu horreysiiyo wixii lagu kala tegi lahaa aad buu mahadsan yahay cabdifataax ibraahim sheekh iminkana dhegaystayaal aynu soo qaadano qaar ka mid ah dadweynaha somaliland oo nagala qayb qaatay barnaamijka oo aan iyagana wax ka weydiinay waa maxay qarannimo waxay ku jawaabeen sida tan qarannimadu waxay tahay wax loo wada baahan yahay bulshada anfacaysa sidaa darteed in qof waliba ka shaqeeya qarannimada sidii horumarna u gaalnay maadaama waddan curduna imika soo korayanahay oon weli aan la ictiraafsanayn waxayna dhabar jabinaya sida qabyaaladda oo kale qoqobka keenaya inaynu meesha ka saarno qof waliba ugu soo jeesan sidii qarannimo loo dhisan lahaa qarannimadu waa dad midaysan oo ka midaysan qabiil xumaan wax kasta oo hoos imanaya oo xumaana marka qarannimadu waa waxa heer lagu gaari karo qarannimadu waa waxaynu ku dhisan lahay aynu ugu taaganay intaasoo xukuumadiyo dastuuriyo madaxweyneyaal u kala dambeeya shanta madaxweyne waa qarannimadu waxa barta ku soo gaadhnay weyaan haddii aan jawaabta su-aasha hadaan isku day jawaabteeda qarannimo waxaan u arkaa inay tahay dal lacag gaara leh calan gaara leh nidaam ay isloo ogol yihiin leh taana wada ilaashada iyo ciidan gaara leh oo akiid ahaa abwaankii xasan dhuxul cabdisaalax ogow qowmiyada dunida quwadla afkaar kala qaba dastuurna qartee kursigaa qabsada qabiilkaana nabadda hawqanqanaad ku tahay qarannimo waxay qeexaysaa dhul iyo dad diin dhaqan iyo qiyam ay wadaagaan dadi si wada jir ahna u ilaashadaan qarannimo waxaynu odhan karnaa waa ummad goob amba buqacad ku wada nool kuwaasoo leh calan u gaara lacag u gaara doorti qof ay ku kalsoon yihiin iyo nidaam iyo dastuur dowladeedna leh caalamkuna ay ka warhayaan waa hagaag qodobkaasina haddii aynu intaa ku soo dhaafno waxa aynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna xogogaal iyo heestaanu idinka soo xulno qolka kaydka cajaladaha ee raadiyo hargeysa waxaanu idinku dhaafaynaa heesta dhabta miyaan ku saaraa iyo codadka baxsan ee siciid mire xaydar iyo kinsi xaaji aadan tan iyo kulanti dambe dhegeystayaal waa amiin cabdiqani xuseen iyo sakariye axmed maxamed oo idinku dhaafaya nabadgelyo Hadana
dhaqankiyo cashada kuwa canta dararaga timooga tahay cashaqan wax dheere yada roob la moodi yaante dinu yahay dararaga timooga tahay cashaqan wax dheere yada roob la moodi yaante dinu yahay chaay gala halaga magare horta ilaka aya ina dudumiya ay liki dawangala halaga magare horta ilaka aya ina dudumiya awalba iga madheereen adab kaliya miya kusara ibta kula naaya ibta kula naaya awalba iga madheereen ibtan kula naaya ibtan kula naaya hada badala sidi amar kaga igu qaad gad wa kafududa
القيانيو تحقتما عليه الديو يغب حلمودي أصبدي القيانيو تحقتما عليه الديو يغب حلمودي مقتاي نفسيو عدل عقد علايا اسيو مدعي ابانك دوران لا مقتاي نفسيو عدل عقد علايا اسيو مدعي ابانك دوران لا عيلكي دوان قلا تحلق مقاري غرطة يبقى يا قدومي عيلكي دوان قلا حلق مجاري حرطة يبقى يا ينادو دوميا يبتان كولا نعايا عيمي كالدو ميومي يا سرد وادا أول با إقامة ديرين أدبتا ميا ميا كوسا أرا يبتان كولا نعايا يبتان كولا نعايا كفدودا